dawladda Kenya ayaa sheegtay inay dhaqaale badan ku bixin doonto muranka dacwadda badda ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo haysa. Dawladda Kenya ayaa sare u qaaday lacagaha ay ugu talagashay inay ku wajahdo kiiska muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Kenya ayaa toddobaadkii la soo dhaafay baarlamaanka Kenya horgeysay miisaaniyad cusub ee loogu talagalay qareenada difaaca ee Kenya. Miisaaniyadda sanadkii hore ee kiiskan ee dhinaca Kenya ayaa gaaray 1.7 milyan oo lacagta Kenya, waxayna hadda gaarsiiyeen ilaa 2 bilyan oo shilinka Kenya ah. Kororka ay ku dartay ayaa gaaraya ilaa 300 milyan oo shilinka Kenya, waxaana saraakiisha wasaaradda maaliyadda ay sheegeen in kiiska dib loo bilaabayo bisha September ee sanadkan uu u baahan yahay miisaaniyad dheeraad ah, iyagoo ka codsaday in baarlamaanku meel mariyo. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ku muransan yihiin badda. Kenya waxay sheegtay in haddii kiiskan loo xukumo dhinaca Soomaaliya ay weyn doonto qayb ka mid a beriga, sidaa daraaddeedna aysan ku qancinin xukunka noocaas ah. Waxaa kaloo ay warbaahinta Kenya baahinayaan in inta badan wadamada caalamka aysan dhaqan gelin xukunada maxkamadda ICJ islamarkaana la dafiro.